baarlamaanka laga dhexwado ay dawladdu ka dhexwato iyo dhibaatooyinka ka taagan bariga Soomaaliland oo maanta uu madaxweyne ku xigeenkii Puntland imaanayo laascaanood runtii ay horeyso ta baarlamaanka waxaan aad ula yaabanay isweydiinaynaa dadku isweydiinayaa shacabka dawladdii aanu soo dooranay ee aanu u soo dooranay xilka ummadda waxay ku mashquushay waxyaabo aanay xaq u lahayn oo ah sharciyada baarlamaanka maxaa u yaalla maxaa ka galay sharciga baarlamaanka xeer hoostaalka sharciga maxaa ka galay dowladda xeer hoostaadka sharciga waa shuruuc iyagu sharciyood ay u leeyihiin iyaga u yaalla inay ku mashquusho hanti badan ku lumiso oo hantidii ummadda ee cashuuraha laga qaadaya ay ku lumiso laaluush ay ku bixinayso ku codeeya baarlamaanka oo u codeeya xeer hoosaadka awoodda si loogu soo celiyo kuwii baarlamaanku ay ka qaadeen awoodda ay ka dhigeen awooddooda ee xeer hoosaadkooda ahaa waxaanu leenahay ninkii lahaa caanaa riyaha sanka ayay ka daadanayaan waxay u eeg tahay inay qaar badan siiga ka geli doonto sanka anigu waxaan u arkayaa diili legdam uu joogay saaka caawa wuxuu taagan yahay legdamadiye legdankii ma wuxuu keenay inuu awooddii dhaqaalaha isugu geeyo xeer hoosaadkii baarlamaanka waa wax aad looga xishoodaa waxaanu leenahay madaxweyne dalka loo egmadee loo doortay ha lagala baxo faraha xeer hoosaadka baarlamaanka oo ha loo daayo shuruucdooda hoose taa halkaas aan kaga tegaya ta labaad waxaan leeyahay waxaa la yidhi wax rag loogu mahmaaha maaha islaam baa tidhi inta aan gudo kale eegayaba gudahayga xumaada war maxaa loo arki waayay soomaalilan halkay soo tawaaqa maanta madaxweyne ku xigeenkii Puntland imanaya buu hodle laascaanoodna maanta waxay ku jirtaa kayra kayru maxay dawladdu weydiitaa maxay taa kayrlaan ugu diran weyday maxay taa ciidamadeeda ugu isteebgareen weyday waxaan leeyahay war hala eego hareero soomaalilan baa maanta qaybisii go-aysa Puntland raacaysaa taa ha eego anigu halkaa ayaan kaga baxay nin baa wax inoo dhalay baa nin baa inoo dhalay nin tii uu taag waayay naayna yahay joog naayna yahay joog naayna yahay joog inaan tii si socoto mu arkaa aad dambu u yaab wuxuu ina yahay kuu taag waayay dakhda ka yeedha ilaaki dunay waa laaki dunay buu horta xirsi loo taag waayay adeerkii wallahi dakhda ka yeedha ayuu baa horta yaa la yaabi doonaa taas waa mid waa waxa weeye shalay ooyeen waa loo ogyahay kursigii baa la saaray maantana way ooyaan taasuni kala sheegay laascaanood ma ka dambaynayso madaxweynaha buu hooday yimi aroortana laascaanood buu imanayaa badhanna hore u tegey cabdiweli gaas ceer gaabana waa ogtihiin oo waxa weeyaan waxa uu ku hanjabay inuu wadda u sameynayo oo kasoo bilaabay xagga shisheen waxaa ma arko waxa ku dhacay weershi cudurka leeyahay weersho ogar ee dadka ku dhacay inuu isku jeestaan ayaa siyaasadda ku dhacay dowladda labada indhood bay isu jeedaan waxay arkayaan gurigan xiga waxay arkayaan qofkan xiga waxay arkayaan siyaasigan xiga waana si siyaasadda ku dhacay madaxweynaha waddanka ay u dooranayeen in badan baba afka laga dhowray madaxweynuhu waddanka ma xukumo saaka waxaa cadaana oo aan maragma doona ama universal lagu yeeriyo ama ni siyaasiyaha lagu xiro inaanu waddanka xukumin maadaama isagoo jooga labor buu xisbi waxa uga kaga hadlayay maadaama isaga oo maqan xisil lacag ku qaybinayo burco ku qaybinayo madaxtooyada oo xildhibaanada ku qaybinayo maadaama oo waxa weeyaan madaxweyne silaali 7 sanood ee sanaba habaaran ugu wada shaqeynayo ana sanab lahaa meel kasta uu ka qodbeenayo uu ka hadlayo waxa weeye madaxweyne silaali sidii loo doortay fagaaramayma qayriyada kama hadlin taargeysa taburco taayar gaabo waxaan maqan laasaqda dhexe labadii habeenimo madaxweynuhu wareegta soo saaray madaxweynaha wareegta soo saaray muxuu maalintii soo saari waayay waa isweydiin su-aasha horta soomaali isweydiiyey midda kale waddanka ma inqilaab baa ka dhacay inqilaab alcaskariya miyaa ka dhacay sidii oo waddanka inqilaab baa lagu qabsaday madaxweynuhu meel cod ku iman dadkan uu la dagaalamaya miyaa dadkii doortay ahayn arrinta buu hoodle wax loo dulqaadan kara maaha dowladda jawaab degdega ka bixiso buu hoodle in madaxweyne ku xigeenku yimaado baritaan laascaanood tago baran tago wax la aqbali kara maaha madaxweynaha lagu ahaan maayo sidaa waxaan u sheegaynaa dadweynaha soomaalilan xukuumadda golayaasha qaranka dhammaantood ogeysintaasaan u siinaynaa
mana akbar doona haddana ma dadweyna wayan laga aya hadii wax ka qaban waayaan arinta ka dirro doona dalkayga weey bohod wadankayga weey cid ku soo xadgudub tar ma ogolin qodob kaan ka saaka ka tagaya inta waxan ku dari lahaa oo ii raaca wax yar oo aanay ino kooban bismillaahir rahmaanir rahiim aan ku daraya inta waxan ku daraya ii raaca wadanku waa wadan xor ah xurimadiisa cid kastaana cadaaladiisa cadaalad baa dadku u baahan yahay war dowladdu dadku cadaaladaa deeqda lacagta jeebka laga soo saaraa ma deeqdo ta jeebka sare lagu jisdaanaa ma deeqdo xil la wada siiyaa ma deeqo leelash la bixiyaa ma deeqo kuwa madaxweynuhu aragnay kuwa meesha xukumeed madaxweynaha jiifa xisi ka mid yahay de iyaga laftooda madha madaxweyne doonayaane yasiyaaya waxa weeye waa aragtaan idinku haddaa madaxweyne doonaysaa sidaan si ku dhaartaa imaada reer yeela